kulankan degdeg ah ay maanta isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlayay dardargelinta amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa golaha wasiirada waxa uu horkeenay warbixin la xiriirta qarax 14kii bisha Oktoobar ka dhacay iskooyska Soobe ee magaalada Muqdisho ka ay ku geeriyoodeen dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah iyo sidoo kale qaraxi shalay ka dhacay hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga ayaa sheegay in hotelka Naasa Hablood weerarkii lagu qaaday shalay ku geeriyoodeen 72 muwaadin oo Soomaaliya isla markaana gacanta lagu hayo saddex nafti haliga oo ka tirsan milishaadka argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale golaha wasiirada u soo gudbiyay talooyin la xiriira dardargelinta amniga caasimadda iyo guud ahaan dalkeenna. Wasiirka waxa uu sheegay inay laga maarmaan tahay in la dardargeliyo ama la dhaqangeliyo qorshaha isla xisaabtanka ee dowladda si dadka Soomaaliyeed ay nabad iyo nolol ugu noolaadaan. Waxay golaha wasiirada ay warbixinta wasiirka amniga kadib ay xilalkii ka qaadeen markuu soo jeediyay wasiirka amniga taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Daahir Saciid Saacid iyo gaasimiyaha yadanaba sugida ee sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbulsho oo dhamaantood la magacaabay gudaha sanadkan inuu ku jirno. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso oo warbaahinta dowladda la hadlay shirka golaha wasiirada kadib ayaa faahfaahin ka bixiyay ajendooyinkii looga hadlay shirka maanta ee golaha wasiirada iyo sidoo kale go'aannadii ka soo baxay. Ugu horreyntii, wasiirka amniga gudaha Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin la xiriirta dhacdadii masiibada qaran ee 14 Oktoobar iyo tii shalay 18 Oktoobar ee kooxaha argagixisadu geysteen. Golaha wasiirada ayaa ugu horreyntii ka tacsiyey dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ee Hotel Naasa Hablood 2 una rajeeyay dadka dhaawacay in Ilaahay bogsiiyo. Golaha ayaa si kulul u cambaareeyay falkaas isaga argagixisada oo mar walba ay beegsanayaan dad aan waxba galabsan. Wasiirka amniga ayaa warbixintii 14 Oktoobar maalintii masiibada qaran waxa uu sheegay in ilaa 5 qof ay hay-adaha amnigu u hayaan oo ka mid ah darawalkii waday gaariga nooha, sidoo kale 2 qof oo damiin ka ahaa gaarigii qarxay oo iyagana gacanta dowladda ku jira, iyo shaqsi isagana isu soo dhiibay hay-adaha amniga oo isagana gacanta ku jira oo waxaana socda wareysiyo lala yeelanayo. Wasiirka ayaa sidoo kale ka warbixiyay dhacdadii shalay ee Hotel Naasa Hablood 2 oo uu sheegay in ilaa 72 qof ay ku geeriyoodeen, dad badan oo dhaawacna ay jireen, dad badan oo hoteelka ku xanibnaana ay ciidamada u gurmadeen geesiyaasha ah soona badbaadiyeen. Wasiirka ayaa sheegay in 5 maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay falkaas fuliyeen, 2 ka mid ahna midna gaarigii ku qarxay, mid kalena afaafka hoteelka ku qarxay, halka 3 kale ee dagaalamaysay hoteelka gudaha u galayna ugu dambeyntii gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada geesiyaasha, haddana ay ku socdaan wareysiyo lala yeelanayo. Dood dheer ayay golaha wasiirada ka yeesheen arrimaha amniga iyo nabadeynta, soona jeediyay talooyin muhiim ah oo lagu horumarinayo amniga dalka, iyadoo 10 laga baranayo dhacdooyinka hore u dhacay. Golaha wasiirada waxay istuseen in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah inuu jiro. Intaas kadib, wasiirka amniga ayaa golaha wasiirada wuxuu ka codsaday si isla xisaabtan u dhaco in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka si loo helo isla xisaabtan dhab ah. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay tala soo jeedintaas wasiirka, ugu dambeyntiina cod aqlabiyad leh u qaaday in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid iyo agaasimaha nabad sugidda qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbulsho. Shirka maanta xilalka looga qaaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Cali Sanbulsho iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya General Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid ayaan lagu magacaabin taliyaashii bedeli lahaa hay-adaha. Waxaa la sugayaa in CV-ya ay soo gudbistaan ama taariikh nololeedyadooda dadka muwaadiniin Soomaaliyeed ee doonaya si amniga caasimadda loo dardargeliyo. Xilka qaadistan taliyaashana waxay qayb ka yihiin qorshaha isla xisaabtanka ay horey ugu dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.